kulanti wacana wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka s b c warku wuxuu idiin ka imanayaa xafiiska telefishinku ku leeyahay magaalada hargeysa waxaana idinla socotiinaya anigoo warsamo lacdheer qodobadan idinku hayana waxaa qayb ka ciidamada booliiska soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyay qarax ka dhacay magaalada muqdisho madaxweynaha soomaaliland oo ka hadlay doorashada madaxweynenimo ee soomaaliya roobab dabeyl wata oo ka daayay magaalada galkacyo oo saameyn ku reebay kamabka barakacyaasha iyo warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada muqdisho oo loo diiday inay soo tabiso hadal jeedinta musharaxiinta madaxweynenimo ee soomaaliya qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada balse waxaa kasoo horreeya qadar yar oo adeega bulshada iminkaiyo haatanna kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan ciidamada booliiska soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay qarax ka dhacay magaalada muqdisho sayid cali taatiko ayaa warkani muqdisho nooga soo diray qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa waxa uu isku qarxiyey bar kontrool oo lagu hubiyo baabuurta aadaysa garoonka diyaaradaha dancadda ee magaalada tan muqdisho qaraxa ayaa waxaa lala beegsaday sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka soomaaliya sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka ciidanka booliiska soomaaliya afar saac iyo toddoba daqiiqo markay ahayd shaqsi isku soo xiray walxaha qarxa oo naftihaliga ah ayaa wuxuu si toosa u beegsaday gawaaridii taagneed jackpointiga gawaaridaas oo uu ka mid ahaa gaari uu saarnaa jeneraal garabey oo sida idin muuqata uu rabay inuu daaqadda ka qabsado balse gaarigoo ahaa baabuurtaan xabadda karin awgeed ilaahay nooga badbaadiyey jananka wuuna caafimaad qabaa wax dhibeena ma jiraan waxaana ku dhaawacmay ilaa iyo toddoba qofoodoo la kala geeyey isbitaal madiina iyo digfeer oo ilaa hadda dhaawici kale waa la raadinaya sababtoo ah magaalada oo qaybo ka mid ah xirneed awgeed labada isbitaal oo furnaa la aadi kara labadaasay ahayn labadiina waxaa laga soo xaqiijinaya toddoba qofoodoo dhaawaca yaalaan waxaan rabaa bulshada soomaaliya inaan u xaqiijiyo waxa loo socdaa hadday ahaayeen in la beegsado xarun dowlo ama xarun ay ku shaqaysa hay-ad dowladeed ama askar ay ka shaqaysa maanta inay tii soo dhaaftay waxaa xaqiiq idinku filan haddii baryihii kontarool ee laga xiray bulshadana loo fasaxay inay waddooyinkoodii maraan xilli ay socoto doorasho oo dalkana doorasho uu ku jiro in jackpointi laga kontaroolayo bulshada soomaaliyeed ee safarka ah ee rabta inay u duusho gobollada kala duwan ee dalka iyo dibaddaba jackpointigaasoo ciidanka lagu amray inay u nasteexeeyaan dadka oo ay wareystaan jeekimaan in shaqsi naftihaligaa ay kooxaha argagixisada ah u soo diraan inuu bulshada soomaaliyeed dhibaateeyo taasi waxaa caddayn kuugu filan toddoba qofoodoo rayid ah oo bajaajlayaal iyo dad meesha maraya ay ku jiraan inay goobtaasi ku waxyeeloobaan shaqsiga naftihaligaa ah wuxuu rabay gaari inuu daaqadda qabsado maadaama uu bullet proof ahaan waa u suurtageli weysay jadankan waa caafimaad qabaa wax dhiba problema ma qabo madaxweynaha soomaaliland muuse biixi cabdi ayaa ka hadlay doorashada madaxweynenimo ee dalka soomaaliya laga filayo inay ka dhacdo 15-ka bishan aynu ku guda jirno ee may 2022 waxaana casnimo haysataa nimanka dadka soomaaliland u dhashay ee halkan iyagu magac ku ahaa ee dhaarkood wax ka tareen ay qarkood jaamacaddan wax ka aasaasay inay ka dhisteen ee aabbayaashood magac iyo taariikhdan ku ahaayeen ee intay tageen xamal yeli waxaan nahay waxaan matalinaa soomaaliland oo baarlamaankaanu golaynaa oo waanu codaynaynaa marabaa tulasaa tulumba qiyaami baana joogaa dadkii maxaa ku dhacay madaxweynaha soomaaliland muuse biixi cabdi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay doorashada madaxtinimo ee soomaaliya ee la filayo inay 15-ka bishan may ka qabsoonto magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya wuxuuna madaxweynuhu alla uga baryay in doorashadana ay ugu dhacdo si nabada wuxuu sidoo kale ka hadlay taariikhda ay ku asdaysan tahay maalinta doorashadu dhacayso ee 15-ka may dhanka kale wuxuu madaxweyne biixi dhaliilo u jeediyey mas-uuliyiinta ku jira baarlamaanka soomaaliya ee dhalashahaan ka soo jeeda soomaaliland wuxuuna sheegay inaanay dadkooda iyo dowladda jamhuuriyadda soomaaliland aanay ku metin in baarlamaanka soomaaliya isla markaana ay khiyaameeyeen shacabka iyo waalidiinta iyaga ku soo tabcay dalkaas soomaaliya bisha 15-keeda ayay u asaysteen inay madaxweyne doortaan inay doortaan inay nabad galaan allah ka dhiga waa ducaynayna oo ayay nabaddu ba waxweyne wadan yihiin laakiin waxaan hoosta ka xariiqayaa 15-ka markay doorteen waxay hoosta ka xariiqeen iyagu weli waxay ka hadlaan waan ka hadli doonaaye
إنهم دب سو شيران شريطه كمي مايتا شريطه كمي ومالتي اسوائل اساسي كبعد الوحيد هي مالتي دايرة لبضا مغاية يكون بغيرية تمانتا مدحوينة مالا تاريخ سيميرا وانا كبريري وحن عصمي وحي ستا نوضد كسوما لا شيء هل كان يوم يقولها أو حنا كل الحطرة أقرب كلام عدنا وحكا أساسا كنيسة أبي أشوف ما يعني تاريخ يقولها إيه أنت تغير حما يلي وحنا هاي وحنا مثلنا سومالنا أو برنا كان نقولنا أو ما عضيننا مربع تون ساتون مقيامي بنا شوها تذكر ما حكوا عي حمر أنت سو عالم بتشوف تدي تلاخري حسك الأخري أنت ساعة وأنا جالس فيها أقول لي هذانا كداري إياك دورنا يا إياك وعد كسيرة يا وحوجي قف كسومال لا تكتبي يا برا ما كتبي يا إذا أنا عندما تنيو نين أغني سي يكوري هنسي وش قتي حتى أشاريت ما كان إياك دورته إسيا دمير كيسوكاسي إياك أقولاري إدوني المسير هيس كتريا هرتوا دمير يلي بتسير وحاس ونابا قولنا أي دور تام وحكسو قال عدكاس وما لذا يقول سما البحر شوكتنا لبعت ذلك قالنا أنا قد وما إرسل وسما لذا وحنا شيء ما إلى هذا كم سما لنا كم ذيكم تام عدر حاري أساس كذا ها أبو تعلي تقول سوت يعني ما تحمر أنتم كل جيت تجيب مفقاس ولا ما تنام بحورنا خد ورايا أنا بيرغب واركو سكر عيب كتاه وارد كيلو كبر في قال كسوالات كبر في إسمه من المسلمين أنت عارف ولا حوار بالله ورسمي سعيد علي ورد كور بهنت إس بي سي مقالة هرجيسة روابط دبل وطأ أيك داي مقالة قال كعيو أي سامي كرابي كامف كيكو دقي هندت كبر كعيا شاهي عبد القادر ياسين واشنطن أي ور كني قال كعيو ناقص ودري xilli ay shalay galinkii dambe ee magaalada Gaalkacyo iyo deegaanka hoostaga ay ka dhayn roobab dabeyl wataa ayaa roobkaasi waxa ay saameyn ku yeesheen barakacyaasha ku teesan magaalada Gaalkacyo saaka ayaan u kurgalnay xaaladda barakacyaashaasi iyo sida ay waxyeelada u soo gaartay qaar ka mid ah barakacyaasha aan booqanay ayaan kula kulanay dad ila shalay dibadda roobka banaan joog u ahaa kuwaas oo buushashka ay degnaayeen oo cushado iyo jigado ka sameysna ay dabaysha roobku la tagtay kaamka waxaan deganahay samawada tu een wax way baan ku raal alxamdulillaah wax way xalaytay 10kii adigu iyo barkii galabnimo baa waxa nooyeen roob roobkaas roob wuxuu adabay leh wax way qatartiisa wata een markuu nooyimidna markaas wax way waxaan ugu dhacay dabayl macnihi xoog leh baa noo timid waxay ugu qabteen waxay ahayd jingadii iyo yaacaya iyo wax way buulashay nagu dumay iyo halkaas ay ahayd oo macnihi xaaladda ugu khatarta badan ka bacdina banaankaas aan xal seexanay oo maarta waagu noogu bariyay oo gogoshayad iyo waxay baan dhiganay wixii aan maaragtay wax way baan ku raan kala urursan karno markaas aan kala urursanay roobkii naga kacay oo dabayshi ay tagtay marka een xaaladu maarta hawshii nagu dhacday saas ay ahayd alxamdulillaahi rabbil caalamiin cid nooga ma dhimin cidna nooga ma dhaawacmin een laakiin wax way baan ku raan waxa naga qoyay cuntooyinkii iyo alaabti iyo gogoshii iyo wixii baan naga qoyay magacaygu waa Nadar Cali farax waxaan ku noolnahay kaamka samawada tu een shalay roobabkii iyo dabaylihii waxay noo geysteen dhibaato aad iyo aad u xoog badan een meeshaan deganay waa meesha aad arkaysaan duul taagan laguma arko een raashimo iyo waxaan haysanay waxa kan la yiraahdo daadkii iyo roobkii baa naga qaatay buulashayadii saasay noqdeen een maanta halka aad arkaysaan baan harsanayna een hadda wali cirku waa cirsan yahay roobku way socdaan een waxa weeyaan xalqaba oo meeshaas aad hadda arkaysaan baan xaray ilmaha la jeebsanay anagoon google haysan anagu xisigidii waxaan googlan jiray naga qoyeen anagu waxa wasin jiray naga qoyeen barta barxada baan xalay seexanay oo ilmaha jeebsanay maanta halkaas aan harsanayna dawladda iyo hay'adaha caalamka waxaan ku codsanayna in nala ka soo gaar waxa ay dhisnaa gurigan iyo labada guri ee intay ugu hareeraysa ka waa u jeedaa alxamdulillaah meedna ma hoos yaalo laakiin wax alla wixii aan hooyahay anagu aan ku hooyay jirnay saaka dhulkay la sameeyay waxaan rabnaa hadii dawladda jiray hadii maamul jiro iyo hadii hay'ada jiraan si degdeg ah in loo soo gaaro waxaan deganay cooshad bay ahay cooshadii waa duntay dad bay ku duntay jugaa gaaray dhaawac baa gaaray xaalad baa ilaahay baa ka dhacday wixii ahaysteen waa qoyeen
meeshaas bannaan oo gabayaxoodka oo xalay roobkii ku qoyay baa xala ku barina alxamdulilah rabbil caalamiin. Haatanna qoraxdaasaan joognaa, waxaanu halkaas la joognaa xaalad bini'aadantinimo. Kii aan isleenahay serios bay igu tahay. Waxaanu ka codsanaynaa maamulka iyaga Puntland ilaa maamul federaal ilaa hay-adaha caalamiga kuwa maxalliga dhammaan dadkaas qadaraha ilaahay ku dhaceen in ay uga jawaabaan si bini'aadantinimada xaq u leh. cirku waa cusub yahay, roobkuna waa u da'aya, dadkaasuna ma haystaan meelay ka galaan dhibicda roobka iyo kulaylka cadceedda. Cabdiqaadir Washington, warbaahinta S B C, Galkacyo. Warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho ayaa laga hor istaagay inay soo tabiyaan hadalteedinta musharaxiinta u sharaxaan jagada madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Shaqdoon ayaa warkani Muqdisho nooga soo diray. ma garan karno waxa gudaha ka socda, waxaana ka dambeeyay guddigii doorashada loo xilsaaray. Waxaa guddiga ka mid a oo horbooda ayaa Cabdi Ismaaciil Samatar, wuxuu ka mid yahay ragga diidan in saxaafadda ay gudaha gasho. halkan oo ah afaafka hore ee teendada efesyoni ee magaalada Muqdisho, oo halka ay ka socoto dhegeysiga khudbadaha musharaxiinta madaxweynenimo ee Soomaaliya, waxaa bannaankiisa ku sugan wariyaasha ka howlgalo magaalada Muqdisho iyo kuwa internationalka. waxaana loo diiday gebi ahaanba inay gudaha u galaan ay soo tebiyaan wararka la xiriira doorashada ama khudbadaha musharaxiinta. haddaba qaar ka mid a wariyaasha oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay ka hadleen qaabka loogu diiday inay gudaha u galaan howlkan oo ah halka ay ka socoto dhegeysiga khudbadda musharaxiinta. ma garan karno waxa gudaha ka socda, waxaana ka dambeeyay guddigii doorashada loo xilsaaray. waxaa guddiga ka mid a oo horbooda ayaa Cabdi Ismaaciil Samatar, wuxuu ka mid yahay ragga diidan in saxaafadda ay gudaha gasho. marka annagu ma garan karno mataqaan dagaalka intaas la eg oo saxaafadda lagu hayo. waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka, waxaan ugu baaqaynaa guddoomiyaha baarlamaanka ee hadda xilka haya, mas-uulka dalka ugu sarreeya, inuu soo farageliyo dalkan saan doorasho ku dhici mayso. sidaan doorasho lama dhaho, wixii la qarinayo wax gooniya, laakiin tan doorasho ma aha. doorasho waxaa la rabaa inay saxaafaddu markhaati ka noqoto wixii meesha ka dhacaya oo bulshada loo tabiyo. laakiin haddii qol lagu soo xirto ma dhihi karno doorasho. arrimo gooni ka socda meesha. marka waxaan u baaqaynaa guddoomiyaha baarlamaanka shii-aadeemadoobe inuu soo farageliyo. ma aha hadhow in dib laga shallaayo. arrintan waa arrin khaldan sharciyan marka loo fiiriyo dastuurka dalka. saxaafadda in bannaanka lagu celiyo isla markaana la yidhaaho telefishinka qaran keliya gudaha galaya, oo saxaafadda intii kale dhala T V ba bannaanka lagu xiriya ha ka dawdan. annaga gurigeena T V noo yaalla. Cabdi Ismaaciil Samatar waxaan ku leeyahay guriga T V uu yaalla. midna haddaan guriga T V olin waa gooni. mana aqbalayna guddigiina waxaa idiin shaqeeya. ma aha in Cabdi oo kale keligiis farta ku taago. annaga guryaheena dhalooyin T V noo yaalla oo waaweyn waa ka daawan karnaa. meesha ciyaar shambuyeenka ma socoto. doorashadii dalka waa, masiirkii umadda Soomaaliyeed waa. ma aha in bannaanka lagu celiyo. waxaan codsanaynaa guddoomiyaha baarlamaanka inuu soo farageliyo. xildhibaanada bannaanka ku maqan, musharaxiinta, intaba waxaan u sheegayaa meesha musharaxiinta xilka madaxweynaha u taagan ee hadda weli imaan iyo kuwa jooga, waxaan u sheegaynaa meesha waxa ka saxay inay doorasho tahay. in kale ma xaqiijin karno. xildhibaanadana waa u baaqaynaa inay soo farageliyaan. saakay subaxii ayaan halkan u soo kalahnay si aan uga qayb qaadano, bulshadana aan ugu soo gudbinno waxa halka ka jira. saxaafaddii bannaanka ayaa lagu celiyey, in xataa saxaafadda kulligood bannaanka ay joogaan. marka shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa haddaanaanay baahda miidiyaha inaanan ka warqabin waxa hoolka ka socda. Cabdulaahi Maxamed Shaqdoon, warbaahinta S B C, Muqdisho. guddoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Cali Cismaan Xuseen ayaa kormeer ku tagay xerooyinka barakacyaasha Gumisaar iyo Lusuga oo ku kala yaala xaafadaha Hoolwadaag iyo Kooshin. kormeerka ayaa ujeedkiisu ahaa si uu u gurgalo xaalada ay ku nool yihiin dadka barakacyaasha ah. guddoomiyaha ayaana warbixino ay ka dhageystay sida ay ku nool yihiin qaar ka mid ah qoysaska danyarta ah ee ku sugnaa xerooyinka barakacyaasha ah. ugu horreyntii qaar ka mid ah dadka ku noolaa xerooyinka barakacyaasha ayaa ka warbixiyey baahiyahooda. sheegi karo waa dad aan guryo haysan, oon biyo haysan, oon dhar haysan, daawo haysan, waxbarasho haysanin, oo totali wax ilaahay abuurtay oo ay haystaanba ilaahay unbay haystaan. marka dad la mid ah oo iyaga la mid ahna way joogaan oo way buuxaan oo martiya oo hadda ayagaas wax dhaaxa aan dhaamin way buuxaan. marka hay-adaha
dowliga islaamka kulli dhammaan gudoomiyaha dan hortaagan aada ugu mahadcelin horta booqashada ay soo booqdeen mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba aada ugu mahadcelin waxaan qiyaasay insha Allah wixii Ilaahay oo garadsiiyo inaysan dib ayna nooga noqonin oo ay baahida meesha ka taagan wax ka qabtaan haday waxbarasho tahay dee xaalad caafimaad ay tahay haddii ay biyo tahay biyo oo biyo xatamay tubada biyada lixdan iyo waxay soo qartay qalaf dadka baadiyaha ka imaadaan aan ka mid ahaa oo baadiyaha ka imaaday gobadaar meesha ku soo dhaweeyay maxuu ahaay aan wax gargaar iyo wax walaalnimo aan gargaar gobolkan ka helin maxuu ahaay haddana u baahan in la caawiyo oo maartay wax loo qabtaan ka mid ahaa insha Allah idinka Ilaahay maanta hadii nala yimid maadooda ka gaartay maashaad noo imaateen waxaan doonaynaa in gacanta la qabto oo biyo loo raadiyo oo baad naloo raadiyo oo maartay waxbarasho naloo raadiyo oo guriga naloo raadiyo oo gacanta la qabto kasoo baxay magaalada aan qalaafay magaalada qalaafay kasoo baxay haddana meeshaan deegaanku ay ku ilmo dhalay hadda baahida na haysato waxbarasho iyo ma aragtay inaa meeshaan ay naloogu ogaado aan rabno kaamka la sugo naloogu ogaado aan rabno dadkan waa dadkaadii baahida koobaad oo dadkan hayso horta waa hooy la'aan qofka haddiisan hooy haynin meel u galaa ma jirto midda labaad caafimaad la'aan maanta waxaan aragnay gabar meeshaan inta ku foolatay meel aan oola kacna aan weyne ilaahay subxaanahu wa ta'aala ayne oo maanta oo isku raaciye waa aragnay waxaan aragnay gabar hadda gabadhaan ee naleeya Ceesh Cabdullaahi say u dhigbaxays u dhigbaxays u dhigbaxays ayaan hore markay dhashay aan qaadnay dhanka kale gudoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Cali Ismaan Xuseen Raage ayaa hay'adaha deeqbixiyasha ka dalbaday in qoysaskan danyarta ah ay soo garab istaagaan dadkan waa dad wax la yiraahdo u baahan deegaameen rasmi ah u baahan oo wax la yiraahdo abasiibkaas ama ciriirigaas ay ku nool yihiin in laga bixiya bacaha googo ay ku nool yihiin waxa ugu badan ee wax hartay u baahan yihiin qofka meesha ugu horeeyso waa in wax la yiraahdo hooy hela waxa la yiraahdo waxyaabaha aasaasiyadka nolosha waa cuntadii iyo hoygii iyo caafimaadkii iyo biyihii way marka waxyaabaha aasaasiyadka wax la yiraahdo aad ugu baahi qabaan saadarteed waxaan inta u jeedinaynaa faraynaana dhamaan inta ka qayb qaadata ama ka shaqeysa arrimaha samafalka ibn aadanimada ka shaqeysa ee ugu horeeyaan hay'adaha ka shaqeeya gobolka waxaan u soo jeedinaa faraynaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan inay ka soo gaaraan ay la soo gaaraan wixii uu awoodi karaan maadaama xaaladaas adag ee nolosha ku jiraan Cabdinuur Cusmaan Adan Arays idaacaddii TV-ga caalamiga SBC Baladweyn ciidamada gobolka Sanaag ayaa soo bandhigay gaadis iyo gaadde ka ciyaar ay ugu diyaar garoobayaan xuska 18 May ciidamada laamaha kala duwan ee amniga gobolka Sanaag oo isaga kala yimi degmooyinka iyo deegaanada gobolkaasi ka kooban yahay oo ku sugan magaalada Ceergaabo isla markaana u diyaar garoobaya xuska 17 ka soo wareegtay aasaaskii la soo noqoshadii madaxbanaanida Jamhuuriyadda Soomaaliland ee 18 May 1999 ayaa maanta cududooda ciidan oo ay ugu diyaar garoobayaan xuska maalintaasi ku soo bandhigay garoonka Daalay Stadium magaalada Ceergaabo ciidamada ayaana halkaasii ku maray gaardis waxana goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Sanaag maayirka degmada Ceergaabo saraakiisha ciidamada kala duwan ee gaardiska ku maray garoonka Daalay Stadium magaalada Ceergaabo waxa halkani ka hadlay saraakiisha ciidamada kala duwan ee amniga gobolka Sanaag maayirka degmada Ceergaabo iyo barasaabka gobolka Sanaag waxayna yiraahdeen waxaan u hambalyeynayaa dhamaan ciidamada kala duwan ee ku sugan stadiumka Ceergaabo deemo iyo qurux bay soo bandhigeen si aad iyo aad u heer sareysa oo maalintii hore aad uga duwan bay maanta u mareen insha Allah bismillaahi kariim oo maalintii labaad ee baroomada isukeenkooda Ilaahay idinkiina sida tale jananku sheegay maalin dhaaf aynu mari doonaa hadii Allaah idmo inta inooga hadhay 18 May waxay u qayb ka tahay diyaar garowgeena waxay qayb ka tahay dadaalkii shakhsiga ahaa ee gargaarka ugu jirteen waa idiin hambalyeynayaa sidoo kale dhammaan ciidamada kala duwan ee qalabka sida Jamhuuriyadda Soomaaliland oo hambalyeynayaa maalinta weyn ee nagu soo socotana diyaar garowgeeda waa kuwada jirnaa meel walba inuu joogno guud ahaan madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan madaxweynaha ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Sayliici iyo dhammaan guud ahaan qaranka oo dhan oo ugu hambalyeynaya munaasabadan qiimaha leh ee inagu soo socota insha Allahu bismillaahi kariimna waxaan noo nahay diyaar iyo heegan dhanka kalena ururadii bulshada iyo maxaan ku jiraahdaa iyo dadkii maxaan ku jiraahdaa bulshadii guud ahaan
diyaar garow kan la midun bay ku jiraan. Waxaan maanta idin soo jeedinaynaa kaliya ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland hambalyo. Maantii labaad baynu maraynaa intii aanu anagu la joognay, intaynan xeryihiinna ku tababaranayn ama aynan gaardiga ku samaynayn ee bambaxa uu bilaabmay waa maantii labaad. Waan qirayaa maantii hore maanta ilaa ka sii fiicantii. Aad wanaagsan idin. Waxaa shaqada aynu qaban doono insha allah haddii ilaahay iga idmona waxay noqon doontaa sida soo socota. Inta aynoo ka hartay 18 May maalin dhaaf baynu garoonkan u imanaynaa oo aynu barabada gelaynaa. inta kalena waxaan tagaynaa garoomadeena inoo gaarkaa ciidan walba u gaarkaa buu tagi doonaa haddii ilaahay iga idmo. Waxaan si gaar ah u sii salaamayaa u hambalyeynayaa anigoo aad ugu faraxsan ciidanka booliiska gobolka Sanaag oo saaka soo dhigay gaardigii ugu quruxda badnaa ee ka dhaca gobolka Sanaag, iyadoo aanay munaasabadii ee dhiinmay muddo badan ka hadhay, haddana bulshada waxa ay tuseen iyagoo ammaanka sugaya, haddana waxa ay soo bandhigeen ciyaartii ama gaaldaka ciyaarkii ugu qiima badnaa. Waxaanu bulshadana haddii ilaahay naftu noo daayo ugu hambalyeynaynaa haddii ilaahay na gaarsiiyo ee dhiinmay inaanu soo dhigi doonno oo soo horumarin doonno ciidankii ugu quruxda iyo sharafta badnaa ee buluuska ee gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay ciidanka buluuska gobolka Sanaag hambalyo isaga iyo madaxdiisaba oo ugu horeeyo taliyaha saldhigga dhexe, taliyaha saldhigga daalog, taliyaha laanta birmadka, taliyaha laanta cashuuraha, taliyaha laanta nabadgelyada wadooyinka, dhammaan saraakiisha ciidanka gobolka Sanaag waxaan idin leeyahay hambalyo. Warsame Saciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Daawada qodobkaas ugu xoogun gunaanad iyo gabagabo waa warkii caalamka telefishinka SBC. Waxaan idin la socodsiinayaa anigoo warsame Lacdheer, warkan warka xigeenta isugu iman doono oo warsame Lacdheer iyo barbaarinta SBC oo dhammaantii ka tagaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatuh.